maanta waxaa halkan lagu dhex dhigayaa xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, taas oo sabab looga dhigay maalinta dalxiiska adduunka in magaalada Jijiga lagu qabanayo, iyadoo waxa weeyaan sabab looga dhiganayo in lagu dhex dhigo xarunta dhaqanka iyo hidaha ee Soomaalida. Run ahaantii, xaruntan waa markii ugu horreysay ee waxa weeyaan 27 sano ee lasoo dhaafay in xarun noocan laga yegi leelo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa xaruntii ugu horreysay weeyaan, taas oo ahmiyad gaar ah u leh guud ahaanba in lagu kaydiyo dhaqankeenna, taariikhdeenna, suugaanteenna, taas oo jiilba jiil uu ka sii dhexli doono. Baaxadda ay leedahay, haddii aan ka hadlo goobtani, waa goob ka kooban 48 hektar oo ka koobnaan doonta qaybo kala duwan ka koobnaan doonta. Waxay ka koobnaan doontaa madxafka waxa weeyaan lagu kaydiyo taariikhda, sidoo kale lagu kaydiyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Sidoo kale dhismahana wuxuu yeelan doonaa tiyaatar buu yeelan doonaa, howlal kala duwan buu yeelan doonaa, iyo goobo dalxiis oo sidoo kale waxa weeyaan carruurta iyo dhallinyaraduba ay madadaalo ka dhigato ayay ka koobnaan doontaa. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan goobtani waxay shaqo abuur fara badan u samayn doontaa. Dad ilaa 2,000 oo qof ku dhow ayay shaqo abuur u samayn doontaa, isla markaana nolol maalmeedkooda ka heli doonaa. Muddada aan ugu talagalnay waxa weeyaan maanta waxaa la dhex dhigayaa 17 bisha Maskaram 2013 tirs taariikheedka dalkeena Itoobiya ayaa la dhagax dhigayaa. Intaasi kadib, mas-uuliyiinta ayaa dhir beeris ka sameeyey magaalada Jigjiga iyadoo loo dhaadhiciyey qaybta madaxda.